بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم xildhibaanada qaranka Soomaaliya madaxda maamulka Galmudug madaxda maamulka Puntland suldaanka la caleema saarayo Xasan Macalin Saciid suldaan Xasan Macalin Saciid salaadiinta gobolka Mudug odayaasha dhaqanka gobolka Mudug dhalinyarada gobolka Mudug علماء diinka gobolka Mudug dhalinyarada iyo gabdhaha gobolka Mudug dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan qiimaha leh ee maanta lagu caleema saarayo suldaan Xasan Macalin Saciid suldaanka beesha reer Nimcaale ay isku raaceen dalya dibad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanka bacdi waxaan ka yimid anigu waftiga waxaan ku jiraa ka yimid magaalada Xamar waxaan wadaa salaan kale oo ka timid dad kale oo mas'uuliyiin ah oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne xildhibaanka qaranka beesha meesha halkaan fadhida ee suldaanka caleema saaranaysa ku matalaya qaranka salaam baan ka wadaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaankan bacdi ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma hadda maanta iska leh caleema saarka meesha halkaan maanta ka socda oo beesha reer Nimcaale ay soo gudbiyeen soo doorteen suldaan Xasan Macalin Saciid waxaan leeyahay suldaan soo dhawow anoo ku hadlaya magaca Galmudug asaga xildhibaan qaas aan u sii ahay markii Galmudug wax la qaybsado waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow suldaan soo dhawow baan leenahay xildhibaanadu waxay jecel yihiin hal ma hadal kuma jiro suldaan Xasan Macalin Saciid suldaan waxa leeyahay soo dhawow dalkaani waxaan maandhaway soo maray aniga iyo xildhibaano kale waa hobiyaan ka soo bilowna socod ilaa afar waaqay iyo budbud iyo golol baan tagnay waxaan cadaynayaa golol inay suldaan u baahnayd suldaankay u baahnaydna maanta loo caleema saaray aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay beelweysha reer Nimcaale oo suldaankan doortay oo dalya dibad isaga yimidna sharaf iyo qiime iyo wanaag baan noo soo siyaadiseen oo in kaga mahad celinaynaa karaamada iyo sharafta anaga dhan baan la karaameeyay haddii suldaan walba ama mas'uul walba sidaan loo doorto karaamo iyo sharaf bay ahaan lahayd marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana mahadsantihiin